Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti haboon daawadayaal dhammaan tiinba meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba ku soo dhawaada barnaamijka cusub ee aanu idinku talagalnay in aanu ku soo dhawayno dhammaan tiinba meel kasta oo aynu joogno sanadka cusub waa 2015ka inagu oo caawa sii sagootinayna amaba nabadgelyo leh sanadkii ina dhaafay ee 2014ka ilaahayna ka baryayna in uu inooga dhigo sanadka cusub ee inoo bilowday caawa mid khayr qaba bashbash iyo barwaaqo dhammaanteenba meel kasta oo aynu joogno barnaamijyada caawa aanu idiin haynana barnaamijyo aan kala dhicin sabaraysidu way fara badan yihiin waxaana si toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga royal 24 istuudiyaheena magaalada london anigu amar faysa ayaa idinla socodsiinaya waxaanan idiin hayaa fanaaniin runtii aan kala dhicin midba midka kale heesiba heesta kale ayay kasii qurux badan tahay yaase inoogu horeysiya inoogu yeedhaa waa fanaanadeena caanka ee aad wada taqaanaan yaa kalehe waa shamsa maxamed fuud shamsa wacan oo wanaagsan aamina walaal kan soo socdana ilaahay ha nooga dhigo ku qeyr qabo oo ummadeena meel kasta joogtaba nabad iyo bashbash iyo barwaaqo sidoo kale ayaan u rajaynayaa dhammaan kooxda royal 24 oo london idinna saasaan sanadkan ilaahay hanoo noqdo kii nabad lagu waaraa aad baad u mahadsan tahay shamso inagoo caawa halka ku baashaali doona in heese qurux badanna runtii aada u fara badanna aada weliba leedahay horta intaynan heesahaaga u gelin sanadkan iminka dhammaaday ee 2014ka habeenkuu bilaabanayay xaguu kuugu bilowday caawadii annagabad nala joogtaa royal t v ayaad noogu macsuuman tahay sanadkan markaa iminka dhammaaday xagee ayuu kuugu bilowday walaal macaan maxay ahayd wuxuu iigu bilowday gurigeyga intii hadda ahayd muddo 2 sano waa xanuunsanaa markaas gurigeyga ayuu iigu bilowday haddana maxay ahayd waan caafimaad qabaa waxaan galay qalitaan yar markaas sanadkii horeeto anigoo lugta iga saaran tahay jeeso ayuu iigu bilowday hase yeeshee aan cillo ahayn oo ila joogaan saaxiibaday iyo faamiligayga halkaas iigu bilowday magaalada london west qeybteeda west xigto ayuu iigu bilowday wad caafimaad qabtaa iminka alxamdulilah aad manala joogtaba sanadka cusub waxaan jecelahayba inuu ilaahay caafimaadka kuugu sii wadi doono oo kuugu bilan doono adigoo caafimaad qaba ummadda soomaaliyeed ee ina daawanaysa caawa inagala qeyb qaadanaysa baashaalka maxaad odhan lahayd adugu ummadda soomaaliyeed ee caawa maxay ahayd nagala qeyb qaadanaysa baashaalka waxaan oran lahaa meel kastood joogtaanbo ha lays cafiyo hana laysku qalbi furnaado aanu isku wada ducayno maxay ahayd dhammaan meel kasto aan joogno inuu ilaahay sidaan nahay si kasii fiican nabad barwaaqo wadankeeni uu maxay ahayd nooga dhigo oo hadda way tahay laakiin inuu noo sii ballaariyo dadka dhalinta yarna deedna sanad cusub weyaan inay farxad ay ku iidaan meel kastay joogaan maasha allah dhammaanteenba waynu jecelahay inaynu ku wada ciidno meel kastoo aynu joogno haddaba ciidkaasaad afka ku dhufatay adigu caawa maxaad ugu talagalashay daawadayaasheena inay inagula ciidaan inala daawadaan codkaaga macaan heesta ugu horeysay aad jeceshay inaad ku soo dhaweyso waa heestii waxaa la dhahaa dawo heeskaasna aniga ayaa sameeyey miraha laxankana waxaa iskale wiil aan aada iskugu dheernahay oo la dhaho fiinax ayaa laxanka ii saaray heeskaas oo ka turjumayso xanuunkii aan xanuunsanaa dena sidii uu maxay ahayd xabiibkii aan oridiisa ahay siduu ii xanaaneynayay dena aan ugu qaaday maasha allah dee shamsay fanaanad baan kugu ogaayay dee waad isu kay qarisayashu abwaanadna waad ahay waan qori jiray laakiin saas isku uguma sii dheeraan jirin waayo markaad hooyana tahay adna aadna shaqaynaysid nolosha kaletaaba caradi ka badan markaas abwaanimada iyo fanka aniga hobbi bay ii yihiin hobbigaasoo mid qaali ah waqti badan la gelinayo laakiin waa mid aan maxay ahayd
aan ku sheegan karo waxaan dareemayo ama shucuurtaada kaga hadlayso. Maasha Allah, anoo jecel dadweynaha inay ku soo dhaweeyaba in heesta ugu horreysay ee caawa programkeena aanu ku furanaynay waa codkii macaanaa ee Shamse Fod iyo heestii Dawo. Aan idin kala baxo dhammaantiinay daawasho.
hagaag daawadayaal waxa aad nala daawanayseen kuwada baashaal inay dhammaanteen ba codkii macaana ee shamsafood iyo weliba heesteedii dawo waanse idin ballan qaado waxa aan idinku idhi caawa programkeena sabaraysyadu way fara badanayaan fanaaniintuna weliba ma kala dhacaan way iska soo daba dhacayaan yaase iminka idin hayaa baashaalka sanadka cusub aan jecelay inaan ku soo dhaweeyo waxa weeyaan fanaanada da'da yar aadka u codka macaan runtii taageerayaasheedu meel walba oo adduunka jooga aan ku yiri qiyaas male tiradoodu balse aan ku soo dhaweeye yaa kalehe waxa weeyaan xawakin xawakin ku soo dhawow royal t v iyo barnaamijkeena sanadka cusub ee aynu ugu dabaaldegayno 2015 maasha allah waa ku dhawaa aamin nafiis iyo bahdar royal t v dhammaantiin waa mahadsantiin aan leeyahay happy new year sanad wanaagsan anaguna runtii xawakin heese aada fara badan baad leedahay dadweynaha soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aad bay fankaaga u jecel yihiin heese runtii aad u fara badan oo xusuusta iyo taariikhda fanka galina waad leedahay balse xusuus kalaa kuu dheero sanadkan iminka dhammaaday ee 2014 ahaa adiga xusuusahaaga gaarka aad bay u fara badan yihiin ma jeceshay inaad nala qaybsato aad iyo aad waa idinla qaybsanaya sida idinkana ay la qaybsateen farxaddaas aan maantana idinla qaybsanaa haddaatiin baada royal t v waana mahadsantiin dhammaantiin waxaad jecla inaad noo taataabato xaawakiina xusuusaha runtii faraha badan leh ayaan jecelahay bal anagii dadweynahaba kuuriyas baanu nahay inaad waxoogaa noo yara taataabato maxaa iga weydiinaysay xusuusaha waa iska badan yihiine ma xagga noloshayda ma xagga adiga taariikhihii oo na soo dhaafay sanadkan wixii oo aan ka dhaxalnay fara badanyihin dhinac walba noo dhaxal sanadkan waxaan ka markii ugu horeysay aada ayaan ku faraxsanahay iyagoo sanadaha horena aan iskaga faraxsanaa laakiin sanadkan waa aada iyo aada ayaan ugu sii faraxsanahay because wax waaye aada u faraxsanahay because hadda limited nolosheeda complete waayaan ayaan leeyahay inta dhimanna allah dhammaystiro maasha allah aada iyo aada ayaan kuugu hambalyeynayaa aniga oo weliba kaala qayb qaadanay farxadihii aadka u faraha badnaa heeso runtii aada u qiimo badanna aada soo saartay balse caawa sanadka cusub waxa weeyaan 2015 maxaad odhan lahayd faaniskaagii dhammaan faaniskayga dacalada adduunka meel walba ay ka joogaan waxaan leeyahay horta happy new years sanad wanaagsan ilaahay sanadkan sanadkiisana caafimaad iyo baraare iyo bashbash allah nagu gaarsiiyo sanadkan waxaan idinkugu hambalyeynayaa heese cusub oo iminkaba caawa halkan idinkaga soo bixi doono iyo kuwo kaleentood oo weliba aan sanadkan aan kala joogs lahayn oo daran doori hadduu ilaahay yiraahdo waxaan leeyahay happy new year dhammaan faaniskayga waa mahadsantii meel walba aada joogtaan iyo sida taageerada buuxda aada ii siisaan mar walbo fankayga iyo dhan kastaba aada igala soo xiriirtaan xagga aaladaha internetka facebook iyo dhinacyaha technologyga hore u maray technologyga dadka aadka igala soo xiriiro aan weliba waxaan kasii cudurdaaray inta aanan aan isleeyahay uma jawaabin fariimahooda iyaysan isdhihin xaawakiin waa isla weyn tahay balse waqtigiiyo markii iska cariiri ah ayaan la wada laakiin insha allah faaniskayga dhammaan aniga waan jeclahay sida ii jecel yihiin aan u jeclaa mar walbana taasaa ogaadeen aana xusuusnaadeen xaawakiin qurbaha hawlihiisuna way farabadayn oo dhinacaana dadku way ogyihiin bal waxaan jecelahay caawa in aad inoo taataabato heestan aad doonsaedu noogu furto brogaraamkeenan sanadka cusub magaceeda heestan waxaa ladhahaa banaadiraa ladhahaa heestan waxay ka tilmaameysaa dhulkii hooyo qaasatan magaalada caasimada muqdisho aan ku dhashay aan ku barbaaray
intan aan kula soo dhamaaday oo caawa aan leeyahay marka horumarkii iyo baraarihii iyo nabadii iyo intii wax soo mareen sanadkan anigoo turjumaayo u sheegay markaas fariinta uu ii soo dhiibay abwaankayga qaaliga ah maxamed deeq alfa haystaas asigoo u hambalyeeyay bulshada soomaaliyeed ee reer banaadir ayaa aduuna fariintii gudbinaysaa fariintii gudbinay anoo aad ugu faraxsan oo waliba markii aan haystaas arkay aan aad isugu duwo abwaanka laxanka iyo markaa muusigan yar raa Saciid Nuur Guure jini ushumi laxamistihi weynaa ayaa iskale mirahana abwa maxamed deeq alfa iskale muusiga alla yaabi doontaan halkan waxaa inoo garaacay staadki weynaay fanaankanana ahaa qaaliga ahaa sidii cali winkey oo iminka muqdisho joogo heesahan waxaa garab weyn iga siiyey oo halkan aanakii loobi doonin walaalahay dhammaan reer jilcu oo joogo magaalada muqdisho qaas ahaan walaalkay ismaaciil oo halkan hambalyo ii boogaadin aan ugu diraayo fankayga garabka weyn oo igu siiyo mar walba iyo sidoo igu heelan yahay Ismaaciil Maxamuud Jilco waxaan leeyahay walaalkay thank you waa mahadsan tahay Hawakiin salaamaha iyo waliba mahadcelinta waxa soo dhameeyay noo dambeynayaanay bal imika aynu daawadayaasheen aan ku soo dhaweyno codkaagi macaana iyo heesti banaadir waatana hay daawsho wacan Thank you.
وضيال وحا آدنا لداغوني سين عودكي معانا شعورتو كده نايد وحاويان فنانة دي حاوكين إيو وليبا هستا دي بنادر هلقا سوو حادك قرانسا هستا سقيما هكو فريدو دا شعورتي فنانة دو كون موجين إسي دي مقالة دي أي كودة لطي وحا آنو مالين يا بريقي أي يراي دي وايو وايو يدي ها أي حاسوساتي وحاقاق هدان انتا كودة عفنو حاوكين ما يدي كتشوشي نووي واندي شاقي عاوة باشالكو وحا
سبرايستيدونا وي سو سعودان مربا ميد اياني دين سو قبان اياي إمكانا وحان دين سو قبان اياي اون ادو كسور دوين اياي باشالكا سند كعصب ياكلا هي وفنان سجل في سؤال وداير آد وعود معان فنان تن إمكا إن عود كمعان سواب بحد هيسا كده حموضة عن إرادة وحويان إدريس أحمد سياد إدريس تامبو كسر دو برنامج كنا إن سنة كا عصب أين كسر دوين إنه إن لبضكون إيو شني يتمكى إدريس أدم كسر دوين يا رويال تي في يو برنامج كان إن أنا جالق أي بقاعدة نسي أم كسر دوين إنه فرحدة سنة كعصبة لا بدو كوني شاني طبعا أدم بضم هالسنة أدي قام بدن آمنة وكله هاي عاو حن أدم وفرح سنة هاي إنا كسر غيب قالوا سنة كعصب 2015 سنة كهرة تجي وحن ليه هاي إلى هاي يعني فائدة دي سي يشرتي سوون دافيي لا بدو كان عصب إسوس سعدنا إلهي هنقول يا أمانة يلو وحال رجينا يا أمد الصومالية ملك استئجوجان إني مذوبان أي هل مت قرى نقدان أي نقدان دت وضد الشيء أو ولا لا أه أو هل نيشنا إن وهجك تأيوا اللي بفانس كأجنين هذوم هذا اللي صوت سنة كعصب كسر دويس الصوم ما هاي درسه آدي آد فانس بدن أو فر بدن أو ولا لا أه أو ضد آد فكيف وجعل oo had iyo goor igu gubaabiya oo hore u soo ile ayaa caaw waxa leeyahay yaani jaaris kan haysta anka salaamiya kulligood faniskayga meel kasta ay joogan waxaan leeyahay hanbaliyo sanad wanaagsan waxaan kaloo salaamiya familkayga xaaskayga maryan xasan maxamed iyo todobadeeda caruur ay ugu weyntahay saacido idris ahmed siyad abduhab idris ahmed siyad عبد الله يدرس أحمد سياد سمية يدرس أحمد سياد عباس يدرس أحمد سياد سامي يدرس أحمد سياد يو سلمى ما شاء الله تي سعى وقت بدن بينه هاي سنة يو بشار كي سلامة يو وينضم بين دون هني إن يدرسوا سنة كي مكينة دافعي هنتي واحد كم تهاي فنانين تي إن هيسو أضف ربضن لصوب حي عد معان لصوب حي هنتي كده حمو غضي سنة كي مكينة دافعي لبده كوني أفرية طبعاً إن تاجر يا شادة محاد الصوتة محاد وهم بليان سا سنة كان إنه جسوا ينفود له إنه عاوا قد بال دقي إنه محاد تعيش هاي إنه فانس كا قاعد وصي شفته وحن جعلها هنا وش فانس كا إلهي أود اللي نفته دون وسمه إن ما دام أنا شغفي عن شغفي عرف فنيت أنا سوق بتي سنة كي اللي صورها في السنة دي كورية بقى وحن جعلها إنت ذلك كي أسي لابلابو وحاسوس عدان هسه أنا عادي أهين oo wada wanaagsan oo midba mid kale ay ka daran tahay idinku u baarki doona faniskayga waxaan leeyahay guul ayaan u rajaynayaa meel kasta ay joogaan kuwi hore dhin caaw baydha leeda malaa qaar ka sii cajiibsan ba soo socdee ariga fursad yani aan ku haleelo ayaan weysanahay marka waxaan leeyahay sumanka la xirto maasha allah bal hadaba waa hagaagay sumankaasad nagu bilaabi doonta caaw baashaalka aynu kuba furnabe maxaad inoo haysaayeen jeceshahay adigu bal inaad inagu dhinacaaga aad inooga furtood inagu soo dhaweysa caaw aw waxaan jeclaan lahaa hees aan iraahdo hees my maya luqadaheennu way kala farabadan yihiin dhowr luqadda xaggeeda qani ayaa ka nahay dhowr lahjadood ayaanu leenahay haddii aan u beerno dhanka baydhabo dhinac walba waan ka heesay baan leeda waa ka heesay hamerigaan qaaday oo dhanka reer xamar ee banaadiriga qaas ahaan yacni heese ayaan u qaaday heese kalena way isoo socdaan heesa Soomaali ayaa qaaday heesa dhaanta ayaa qaaday haye imi ku waxa laakiin inuu ugu bilaabaysa may mayga caaw may mayga waxaan leeyahay hees liiraado Friday ay heesa ay ku sameeyay heeskas waxa sameeyay Cali Sheekh Umar oo ku nool hadda Mareykanka waxa laxanka saaray Xasan Ubaru oo ku nool Djibouti waxaan leeyahay maadi ka gaadho waxa muusiga ku fareereystay oo tumay macallin ka macallimiinta محمد شيغو بشارة او ان ليهي موسيقيس ان لا بلا ما شيكن كرو دلانك ير ايا عياريه بركو موسيقي تمو هو هي هدفه وحنا لنا عاوا ددك ان داوانيه اي باشالكا ان قال قيب قادانيا جالب اني عياران مع دلانك ددك وين بكل ريبي ميني وهاك داوديال انو برامج كنو خاينا وسي سوني بلي مكان ان يدن كوريجيو هيستي فريداي يودكي معانا ادريس تيمبو
fududay sadaya Fir i rebe fira i vetna Nage kfafe Fried Halik
Fadasa.